بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أصحابتا قيمة هيو قايها له كسو دوادا شبكة solarportal.com وانيقا عبد الناصر وحاني دينك راسو هاليا بارتماها ودنك إنجريسكا اما قبر الله دحي اللي يرهد ميدلاند انتو دحيسا مقالة بيمينغام مقالة ديربي مقالة ليستر oo safar gaaban aan ku soo gaaray St George Park ayaan ku suganahay markaa waxaan isiri asxaabta ayaa mahan isba maqlin maxaa cusub maxaa ugu dambeeyay wadankii wixii soo kordhay ee mar walba aan jeclahay inaan idin la qaybsado inaan caawin isla maqalno insha Allah solarportal.com way ugu horeyn motionka motionki waa lagu kala tagay sala socotaan waa ma aragtay ma dhigi karno waa lagu kala badiyay waayo kala badis ma jirin laakiin tanaasulna waa dhacay maaragtay professor Jawaarina retire ayuu noqday hadda waa ka fadhiisay shaqadii dhanka waana tanaasulay si fiican oo hadlay waana maartay guul aad u weyn oo isoo hoyatay dhamaan ummada Soomaaliyeed sababtoo ah asbuucii la soo dhaafay bishii March runtii waxay ahayd waqti aad u adag oo dadku ay noqdeen nervous ama nervous ay noqdeen dadka aniga ka mid ahay dadka Soomaalida kale xoga aniga jab ku dhacay laakiin hadda alxamdulillaah ilaahi baa mahadle xaalku uu fiican yahay waxaana kulay la dooran doonaa shakhsi cusub oo ma aragtay soo gala booska uu banay professor Jawaari oo la filayo inuu noqdo shakhsi tabcan 4.5 ka Soomaaliya systemka uu shaqeeyo lagu soo doorto ku yimaada marka waxaa jira arimo rumors ah ama hadalhayn ayaamahan dadku isoo dhexmarayeen oo iska hadal ah oo hadalada fadhi ku dirirka ah ee sheeha lagu cabo meel walba lagu maqlay ayaa jira marka waxaan rabaa dad badan ayaa hoos ii soo weydiiyay waxay yiraahdeen Cabdi Naasir arrimahaas maxaa ka jira tabcan dastuurkiina waan eegay waan akhriyay PDF-ka dadka yaqaana siyaasadda Soomaaliya iyo qaabka u shaqeysana waa weydiiyay marka waxaan rabaa dad inay yiraahdeen in sala socotaan systemka wadanka ku shaqeeya waa Lebanese system ayuu ku shaqeeyaa oo ah in nabadeynta laga dhigay qaabka madaxweynaha wadanka uu Lebanon uu yahay shakhsi masiixi ah ama kristaan ah ra'iisul wasaaraha uu yahay shakhsi sunni muslim ah iyo gudoomiyaha baarlamaanka ee wadanka Lebanon uu yahay shakhsi shiicada islaamka ama muslimka ah marka qaabka soo wadanka uu shaqeeya anaga qabaailaadki qof walba way yaqaana ayaa loo kala siiyay marka ayaamahan waxa soo baxday dad ka hadlay oo yiri gudoomiyaha baarlamaanka waa inuu noqdaa cidda ama jifada uu iminka ka soo jeedo ra'iisul wasaaraha runtii inta badan aad ayaan isaga ilaaliyaa ereyada qabaailada iyo qabiilka iyo qabiilka wax jira laakiin qabaailka waan iska ilaaliyaa marka ma doonayo in qabiil magaciisa aan sheego marka waxay yiraahdeen in gudoomiyaha baarlamaanka uu laga dhigo ama isu soo sharxo shakhsi jifada ama qabiilka prime ministerka marka waa fahmi kartaa waxaan ka wado taasi suurtagal ma ahan qaabka soo ma shaqeeyo systemka lagu heshiiyay awl wuxuu ahaa waxa la yiraahdo gentleman agreement ama rag iyo dumar isu tagay agreement ama heshiis ay sameeyeen marka hadii madaxweynihii uu fadhiyo uu joogo ra'iisul wasaarihii uu joogo oo kuwaasna waa majority ga waayo waa saddexda majority waxa ah labada qof oo iminka fadhiya marka saaweeda suurtagal ma noqon karto marka qof kale oo DMN ama digil imriflaan ahayn ma iman karaa meesha waa iman karaa laakiin reer digil imrifla ayaa dhuminaya macnaheeda ma ahan ra'iisul wasaaraha si automatic ah ayuu uga baxaya booska waxa imaanaya digil imrifla ayaa dhexda imaanaya ama hawiye ayaa noqonaya ama daarood sidaa uma shaqeyso wuxuu u shaqeynaya systemka ah haddii uu ahaan lahaa in positionka saddexda position ee muhiimka ah ama xilalka muhiimka ah madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka aan cidba joogi lahayn marka waa lagu loolami lahaa qof walba wuu geli lahaa laakiin xilliga la joogo waxaa soo geli kara sida la socotaan qof digil imrifla systemka 4.5-ka marka dadka ku riyoonaya si ra'iisul wasaare gheyre meesha uga baxo waa in la keenaa shakhsi kale oo maaragtay qabiilkiisa waa in la keenaa inta kaas ku shaqeyn maayo mana ku shaqeynaya systemkana saa ma ahan marka dadka sidaa oranaya ha iska iloobaan waxaa kaloo suuqa la soo geliyey in professorka uu heshiis la galay dowladda Soomaaliya kaasoo ay la sameeyo coalition ama wasiirro qaarkood la siiyo systemka Soomaaliya kaasoo ma shaqeeyo dadka yaqaana way yaqaanaan tabcan haddii
nabad lagu ilaalinayo way jirtaa laakiin systemka wadanka uma shaqeeyo in coalition la sameeyo wadankan coalition kuma dhisna wadanka system ku dhisan yahay prime ministerka waxa soo doorta madaxweynaha madaxweynaha waxa doorta baarlamaanka ayaa doorta oo maartay codadka xildhibaanada iyo meesha ku yimaada sida majority lagu helay saas aweeda ma jirto xisbi oranaya dawladda lama dhisi karo ilaa wasiirada aan ka helno tabcan wasiiradii xilligi maaragtay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha la doortay waxay ku yimaadeen 4.5 ayay ku yimaadeen iyadoo maaragtay nasiib xumo ay tahay marka dadka ku riyoonaya wasiir ayaa xisbi hebel la siinayaa haddii hal cod hal qof uu jirayo tabcan way dhacaysaa in haddii majority ama dadka ugu badan aysan soo gelin systemka baarlamaanka ama dowladda ay soo gelin in la sameeyo sida waddanka talyaaniga waddanka jarmalka waddamada qaarkood uu ka jiro coalition partners haddii coalitionkaas uu codka uu kala noqdo motionka motionka oo wax aada u fiican oo maaragtay dimuqraadigu aada ugu dhisan yahay waxay noqonaysaa in la sameeyo coalition laakiin xilligan la joogo haba yaraatee ma jirto marka dadkii xogaa haddii systemka la bedelo way dhici kartaa lagu heshiiyo laakiin ma dhici karto xilligan la joogo oo maaragtay jirto dowladdana tabcan cid ku taageeraysa male ayaan filayaa oo dadka maaragtay aqligooda ka shaqeysiyo kuma taageerayaan inay yiraahdaan piecing waxa la yiraahda ingiriiska ama dadkan hadalkooda in si loo qaato wasiiraha la siiyo ama lagu aamusiyo adduunka saas uma shaqeeya adduunka wuxuu u shaqeeyaa nidaam iyo kala dambeyn motionkii hadda waa laga soo gudbay waddanka hadda xilligan la jooga motion uma baahna dadka intooda badan oo anigaan ka mid ah raalli kama ahayn motionka lagu soo qaaday professor jawaari laakiin wixii dhacay waa dhacday hore ayaa loo soconayaa laakiin waxaa la bedelayaa de haddii oo maaragtay aimka uu yahay ama targetka uu yahay keliya mr kheyr hadduu yahay taas ma soconayso mr kheyr waa shaqsi xafiiska ayaa ka weyn xafiiska ra-iisul wasaaraha marka ra-iisul wasaaraha soomaaliya shaqsiyan in loo aado waa qalad waa shaqsi shaqo badan qabanaya shaqo fiicanna haya dadkuna maaragtay ay ku qanacsan yihin wuxuu qabto marka saasaa weeda sheekada ma ahan wax walboo dhaco kheyra ma rabno ma soconayso kheyra waa ra-iisul wasaaraha soomaaliya qof walba oo soomaali ah oo waddankan soomaali la yidhaahdo oo hayo u yahay marka xilliga la gaaro electionka 3 years time saddex sano waqtigood haddii la gaaro tabcan xilligaas waa haddii cod la helo qofkaas waa bedelan karaa ama xildhibaanada ama wuxuu ka bedelan karaa laakiin xilligan la joogo ma dhacayso sida dad qaarkood ay rabaan qalbigooda saas uma shaqeyso waxyaalo badan runtii waxaa jirta qalbigeena uu rabo laakiin aanan heli karin ayaa jirta saas awgeeda waxaan dhihi karaa bad luck ayaan dhihi karaa ama nasiib xumo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo wuxuu safar uu ku joogaa magaalada ku taalla koonfurta magaalada ku taalla waqooyiga waddanka boqortooyada sacuudi arabiya waa magaalada caanka ah ee qaniga ah ee betroolka ee damaam la yidhaahdo safarkaas oo ay ku weliyeen wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi aada u weyn waxay ka qayb galeen shirka jaamacadda carabta ee mar walba ka dhaca wadamadan kala duwan ee carabta ka dhaca ee sanadlaha ah shirkan wuxuu kusoo aaday xilli runtii xasaasi ah oo muhiim ah arrimaha soomaaliyana meeshay marayaan imaaraadka wax walba aan ognahay ayay kusoo aadeen madaxweynahaasi waa lagu casuumay sida caadada ayaa lagu casuumay waxaa arrimaha ugu waaweyn oo laga hadli doona ka mid ah arrinta falastiin arrimaha syria tabcan arrimaha soomaaliya iyo imaaraadkana hadda sheekadii waxayba ka shidan tahay oo ay noqotay imaaraadka iyo soomaaliya taasna kolley waan geli doonaa marka madaxweynaha kolley danta ugu weyn uu meesha u tegay safarkii saa la socotaan wuxuu ka baaqday qatar state of qatar oo ku tegi lahaa xilligii motionka uu socday ayuu ka baaqday saas aaweed ayaa madaxweynaha safarkan aada ayuu muhiim ugu yahay wuxuuna la kulmi doonaa boqorka waddanka sacuudi ayuu la kulmi doonaa iyo madaxda kale ee wadamada kale waxaa laga yaabaa xataa inuu la kulmo maxamed bin zaid iyo dadka kale ee ka imaanaya wadamada carabta kaasna waa mid aad iyo aad maaragtay muhiim u ah marka waxaa kaloo jira in guddoomiyaha cusub la dooran doono oo baarlamaanka dad badan ayaa soo sharxay kolley waa 4.5 kale iyuu ku soconayaa laakiin dadka issoo sharxay qaarkood dadku waa la yaqaana dad la yaqaana qaarkood lama yaqaano laakiin waxaan filayaa qofkii lacag iyo awood iyo saaxiibo aada adag haysta unbaa imaan kara oo ku guulaysan doono haddii waa la yidhaahdo muhiimaddu waxay tahay in qof maaragtay macquul ah waddanka ka horumariya dantiisa danaha gaarka iyo danaha asxaabta waxay ahaataba hadday ahaato kuwa dowladda hadday ahaato kuwa baarlamaanka mar walba inuu siiyaa prioritiga ama uu soo hormariyaa danta
qaaska ah ee maaragtay wadanka guud ee wadanka Soomaaliya oo san soo hormarin dantiisa qaaska ah xilliga lagu dhawaaqayna sida uu mar dheera maaragtay wixii cusubna insha Allah waan isla wadaagayna safarka raisul wasaare gheere wuxuu safar ku tagaya xarunta EU ga ama sidan wararka aan ku helay United wuxuu ku tagaya European Union ka iyo ku tagaya magaalada caasimada wadanka Belgium ee Brussels ayaa waxa lagu wada 19 iyo wixii ka dambeeya bishan imi kan ku jirno oo shan maalmood kadib inuu meesha ku tago tabaan madaxweena xilligu soo laabta sababtoo ah gudoomiye baarlamaan wadanka iminka ma joogo saaweeda xilligan waa muhiim labadooda in aysan wadanka ka kala maqnaan Soomaaliya iminka waxa lagu tilmaamay inay tahay meel fragile ah meel maartay aad u nugul inay tahay oo vulnerable ah runtii lagu tilmaamay sababtoo ah loolan aad u dheer ayaa wadamadii carabta iyo maaragtay isku soo jeeda xulufadii kala duwaneed ee qaliijka iyo masar iyo dhanka kale oo ah qadar oo lagu wado hadda in maaragtay ku heshiin markii ugu horeysay shalay iyo maanta waxaa lagu arkay calanka state of Qatar ayaa waxaa lagu arkay magaalada Dammaam taasna waxay dadka soo jeeditay oo yiraahdeen kulli waa bilow calankoodii hadii meesha maaragtay la soo saaray oo ay noqon doonto taana waxay dan ugu jirtaa kaliya ma ahan Soomaaliya waxay dan ugu jirtaa wadamada qaliijka iyo dhamaan ay ugu jirtaa tan kale ee muhiimka waxay tahay arimahan ka socda imaaraadka arintii maanta ka dhacday boosaaso tii lacagihii iyo diyaaradaha iyo maraakiibta la xiliyay marka arintan waxay isla saameysay runtii Soomaaliya oo dhan waxaanan dhihi karaa waxa farxad leh in systemka ka socda Puntland iyo kan Muqdisho in ay isku wajiga ka soo jeedaan taasna waxay tusaysaa Soomaalinimada mar walba waxaan idhaahdaa Soomaaliya sida Puntland waa xadunta Soomaaliya Soomaalinimadu ay ku weyn tahay Soomaaliya nabadda meesha ugu badnayd ay mar walba taalo saa aweeda qaabka wanaagsan ay ula dhaqmeen maaragtay sidii lagu wada heshiiyay ee Imaaraadka way ka soo baxeen runtiina anigu waxaan aaminsanahay wadanka Imaaraadka carabta isu tagay waa wadan muhiim ah oo Soomaali badan ay ku nooshahay ganacsi badan uu ka jiro lacag badan oo Soomaali badan ay taalo marka in ay xamaasada ayna la tagto madaxdeena ay xamaasada iyo emotionka dadka aan garanaynin qaabka diblomaasiga u shaqeeya ay raacdo oo yiraahdaan dhibaato u keenaan sababtoo ah dhibaato walba oo dhacdo hadda waxaa damage ama dhibka ugu weyn ama dhaawac weyn uu soo gaaraya Soomaaliya Imaaraadka ma soo gaarayo laakiin Soomaaliya waxaan dhaawac ka soo gaarayn karaamadeeda ama waxa la yiraahdo dignity-ga waa muhiim marka hadii la isbarbardhigo in dhibaato gaajo ama lacag la'aan ama dagaal uu ku soo gaaro ama karaamadaada kulli anigu waxaan qaadan lahaa mar walba karaamada ayaa wax walba ka muhiimsan waan baahanahay baqti loo macuuno marka arimahan waxay u baahan yihiin madax qabow madax sayn ah madax ma aragtay maskax wanaagsan uma baahna emotion uma baahna xamaasad uma baahna marka waxay isku dayeen diyaarad maanta waa la soo qabsaday boosaaso sidaan wararka aan ku helay Puntland aan kaga helay waxa la yiri in ay baxaan ayay doonayeen iyagoon la baarin oo hub wato tabcan iyadoo la raacayo international aviation ka adduunka qaabka uu shaqeeyo aviation ku xiriira diyaaradaha iyo hawada ayaa la yiraahdaa diyaara civil ah ama shacab ah hub lama raaci karo marka sharciga ay raaceen ma ahayn alaabta la waday boorsooyin diplomatic ma ahayn dhanka kale maraakiib ka baxaysay ayaa lasoo sheegay in maaragtay la rabay lagu raro hub kaasna tababar jiray ciidamada badda ee wadanka jamhuuriyadda Soomaaliya ee Puntland taasna waa laga diiday waa la isqabsaday awalda waxay iska ahayd one way road waxa la yiraahdo hal jid oo qaabkan loo maray ahayd dhanka xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka laakiin hadda xilligan wuxuu noqday two ways ama mindida labada af leh ayuu noqday Imaaraadka laftigooda way arkeen Bahrain ayaa ka hadashay Imaaraadka ninka diblomaatiga xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ugu weyn gargaash waa ka hadlay wuxuu yiri Soomaaliya xaalkeeda ma fiicna inkastoo dadka ka hadla arrimaha Soomaaliya iyo carabta ay yiraahdeen Soomaaliya qaabka ay u dhaqantay wax walba international logo ayay saarantay laakiin waxa ironic ah ereygana waa la waayay af Soomaali marar badan ayaa soo weydiiyay ironic waxa ah in Imaaraadka carabta isu tagay ay tiraahdo Soomaaliya waxay jibisay sharciga adduunka u yaalay ama international law marka hadii xogaa laga awood badan yahay awood waxaan ka hadlayaa lacag lacagtu waa awood money is a power hadii laga lacag badan yahay waxaa hubaala mar walba in sharciga lagaaga awood badan yahay saa aweeda xilligan Soomaaliya
marar badan ayaa meelo badan laga qoray oo waxa la yiri waa fragile state ayaa la yiri Soomaaliya waa qof walbana uu ogyahay fragile ayay ku jirtaa xilli aad u adag oo maaragtay cadowga doonaya kan gudaha iyo kan dibadda in uu ka faa'iideysto marka waxaa la doonayaa dowladda Soomaaliyeed dadka diblomaatiga ah dadka maaragtay maskaxda ka shaqeysiya in si degan oo xamaasad aan lahayn dadkan waxaan aragnay xataa shabakada ayaa la furtay Facebook ayay aragtay furteen waxay sameeyeen Twitter-ki madaxdooda ayaa hadlaysa waxay ku hadlayeen runtii waxyaalo diblomaatiga ka dheer oo aflagaada ah Soomaali aflagaadey la soo sawiray dad Soomaali oo abaaray hayso gaajadu ceeb ma aha qof gaaja ah ama qof faqiir ah ma ceebaysna rabbigii abuuray baa ka dhigay marka dhaqanka carabta ayaa saana qaarkood inay yiraahdaan idinkoo gaajaysan idinkoo dhibkan idin haya idinkoo maxaatiin annaga haddii annaga kulley Soomaali baan nahayo taariikhdeenna qof walba waa yaqaanaa waddankeena siduu ahaa iyo siduu ahaan jiray laakiin maanta in Soomaaliya lagu caayo waa faqiir ama gaajo ama daacuun ayaa ku dhacay xoogaa waxay ku tusaysaa heerka uu gaaray meel walba Soomaali Imaaraat waxa uu ku sameyn karaan damage muu keeni karaan tabcan damage aad weyn ayuu keeni karaan iyagoo isticmaalaya dadka maaragtay Soomaalinimadu ay aad ugu yar tahay isla markaana isticmaalaya dhuuntooda isticmaalaya way u isticmaali karaan waddanka waan aragnay $9.6 million ayaa la keenay waddanka oo lacag $10 million ku dhigan oo ilaa hadda ku jirta bangiga dhexe ee Soomaaliya ku jirta oo aan ku rajo weynahay haddii la yiraahdo in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya la siiyo xataa lacagtaas meesha laga helay ayaa waxa dhacday in la isku dayay dad inay fasaxaan waraaqo ay qortaan laakiin waa laga diiday amarka meeshu yaala waddan si kasta gaajo u haado si kasta cudur ha u hayo si kasta wax ugu dhacaan yeelay ma jirto karaamadooda in laga qaado la yiraahdo meeshaan doonaan soo gelin waxay la mid tahay gurigaaga adiga ka degan tahay London Muqdisho ama aad ka degan tahay wadamada kale ee qurbaha ah oo qof yiri waqtigan doonaan soo galay waqtigan doonaan ka baxaya hore ayaan u sheegay barnaamijkeygii kan ka horeeyay oo ahaa $10,000 lacag ka badan airport adduunka cid kale deegi karta male Imaaraadka sharcigeygay jabiyeen waxaa ka hadlay dad joornaalada adduunka ayaa ka hadlay meelo badan ayaa looga hadlay marka waxaa kaloo jirta dowladda qatar tabcan Soomaaliya ay taageeraysaa iyagoo dantooda wata anigu ma aaminsani jacayl ay Soomaali u qabaan ayay maaragtay u taageerayaan tabcan enemy of my enemy is my friend ayaa socda cadowgayga cadowgiisa waa saaxiibkayo kale ayaa socda meesha marka waxaana hubaal ah hal sano ayay ku dhowdahay dagaalka ka dhexeeya xulafada carabta ee khaliijka dagaalkan wuu dhammaanayaa waxaan ka maqlayay amiirka qatar oo yiri hal telefoon oo Donald Trump uu diray ayaa waxaan xalin karaa isagoo le Washington mar uu tagay isbuucii la soo dhaafay marka wayna dhici kartaa laakiin meeshan ma doonayno inay nagu dhacdo walaasha isku moogtay sidigaa iska haleen Soomaali iyadoo dhexdhexaad ayaa qaabkan loo dhaqmay oo la yiri Ethiopia lama dhihi karin Ethiopia xiriir weyn ayaa ka dhaxeeya iyaga iyo qatar lama dhihin xiriirka u jir sababtoo ah hadii loo fiiriyo Ethiopia ayaa wali dhankaas ku sii dhow hadii loo fiiriyo geography ahaan khaliijka ku sii dhow hadii loo fiiriyo dhankan Eritrea lama dhihin Suudaan oo kale lama dhihin sababta loo dhihin waxay tahay Soomaaliya waxa halkay inay vulnerable ay tahay dadkeeda ayaa la darsay si fiican ayaa loo darsay madaxdeena xildhibaanadeena dadkeena ayaa la darsay waxaan la ogaaday in la kala iibin kara ayaa la ogaaday laakiin karaamada Soomaaliya isbuucii la soo dhaafay waxaa loo dabaaldegay saa la socotaan ciidamada qalabka sida sanad guradoodii marka karaamada Soomaaliya weli way taala dad bay Soomaalinimada ku dambaysaa maanta lama dhihi karo dadkii airportka $10 million lacag ku dhow istaajiye ku qabtay dadkaas waxay dhaamaan male waa Soomaali aniga idinkoo kale ah oo dignitygas ama dignity waxa la yiraahdaa karaamada qofka maanta karaamo hadduu ku dhinto wax wanaagsan ayuu ku dhimanaya marka taasna waa muhiim marka arrimaha Imaaraadka waxay u baahan tahay in maaragtay maskaxiyan loo isticmaalo waxa kale oo maaragtay laga ordayaa Imaaraadka ay aad uga ordayaan aysan doonin waxay tahay waddanka Turkida Turki mar walba in la soo dhaweeya sababtoo ah annaga waddankeena wuxuu soo maray 25 sano waa rubuc qarni oo lost generation ama ay aan luminay wax walba kooma ayaan galnay indhaha ayaa naga xirnaa marka madaxweynaha Turkida iyo dowladda Turkida Soomaali way gacan qabteen waxay doonaan interest badan ayay ku leeyihiin ganacsi badan ay ka sameeyaan lacag badan ay ka sameeyaan xiriir wanaagsan ay Soomaali leeyihiin laakiin dantooda ay wataan Turkida Turkida ma ahan inay jacayl ay ku qabaan ay kugu yimaadeen dantooda ay wataan laakiin waa muhiim qofka carabta hadday oran lahaayeen
walaalaheena Soomaaliyeed oo deriska aan nahay, carabta aan isku nahay, waan caawinaynaa danteenna waa wadana wax la soo dhaweyn lahay ahaan lahayd. Laakiin markii aad maqashid askartii Imaaraadkii, askartii ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa waxay isku xabadeynayaan tarabuunka xoogaa, waxaa oranaysaa say ku dhici kartaa? Waa iyadoo la yiri askartii Soomaalida iyo kuwii Imaaraadka ayaa waxay isku xabadeynayaan Corniche-ka Abu Dhabi ama Dubai isku xabadeynayaan. Marka waxay noqonaysaa wax aqligaba aan geli karin qofka bini'aadamka ayay noqonaysaa. Marka Turkida waxyaalo badan ayay Soomaaliya u qabteen, waxyaalo badan way ka faa'iidaysteen. Dhaqaalaha intooda ugu badan Turkida ayaa gacanta ku haysa. Dadka qaarkood ee wax fahmaya boqolkiiba boqol kuma faraxsana runtii, laakiin waxaad ogaanaysaa Turkida at least waxay ku qabteen isbitaalay ku dhiseen, wadooyin bay ku dhiseen, ciidamada waxa ugu muhiimsan ciidamada Soomaaliya ku tababareen, shaqaalaha qaarkood mishaar ayay siiyaan, maaragtay dadka way daaweeyaan. Waa wax maaragtay daacad ah ama wax la odhan karo sincere ah oo maskaxdooda iyo qalbigooda ka soo baxday. Laakiin carabtu waxay ku leeyihiin haddii aadan sidan samayn, sidan ma samayn kartaan. Turkida xataa way oranayaan, anigu waxaan hubaa hadda in maaragtay diyaarado kale oo ganacsi ah ay Soomaali imaan lahaayeen oo ganacsi falan ka samayn lahaayeen. Laakiin Turkiga ma soo istaago TV-yada iyo meelahaas, qaarkood ma oranayo diyaarad kale imaan kari mayso, sababtoo ah hadda waxaa la soo saaray oo la ogaaday diyaaradda Turkish Airways oo kale inay tahay most lucrative, kan ugu lacagta badan, ugu dhaqaalaha badan ay ka samayso Africa oo dhan. Maanta Istanbul to Australia, West Coast Australia iyo Muqdisho isku tikid ayaa loo goosta, taasna waxay tahay waali qofkii kasoo baxa London ee u socda Muqdisho oo Turkish soo raaca, maaragtay qofkii soo raaca diyaarad kasoo baxaysa London oo Nairobi soo mara, almost half ama kala bar ayuu maaragtay uu safe gareynaya ama kaydsan kara lacagtaas. Marka iyagana dantooda ayaa ku jirta, hoos ayay waxay ka leeyihiin diyaarad kale meeshaan ugu keenayna, waayo waa market maaragtay virgin ah oo maaragtay bikre ah cusub oo runtii Somali service-ka diyaarada badan imaan karaan. Soomaalidu aad bay u dhoofaan, ganacsiga wax walba ay sameeyaan. Laakiin muhiimadda waxay tahay Soomaaliya mar walba in xilligan danteeda ay eegto. Motionkii haddii aan ku laabto mar kale ma la kala badiyey, u malayn maayo motionkii la kala badiyey. Soomaaliya ayaa badisay, laakiin dad badan ayaa wax soo qoray, dad badan ayaa ka hadlay, dad badan ayaa siday rabeen u cuntami weysay runtii. Laakiin waxaan boqolkiiba boqol aan hubaa in Soomaaliya ay ku guuleysatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuu dadaalay, shaqo fiican ayuu qabtay, maaragtay nin maaragtay shaqadan waxaa u qalma qof ma aragtay burs gacanta ku haysta, qof ma aragtay ablay gacanta ku haysta, qof gantaalo gacanta ku haysta ayaa u qalma. Aniga waxaan hubaa madaxweyne Farmaajo inuu yahay shaqsi Soomaalinimadu ay aad ugu weyn tahay, jecel waddankiisa inuu horumaro. Laakiin waxaa ku dhacday afwaako meel ka aame, oo ah afwaakana maxaa lagu cunayaa? Dadkii la rabay waddanka inay madaxweynaha la shaqeeyaan ayaa waxay iska noqdeen mataqaanaa allow sahal amuuraha ayay iska noqdeen. Laakiin kulli rajadu siday tahay, insha Allah afarta sano soo socda Ilaahay waddanka stable ka dhigo, it doesn't matter. Micno yeelan mayso qofka madaxweyne ka noqdo waqtiyada soo socda, qofka kale Soomaali unbaa ka noqonaya. Laakiin muhiimadda waxay tahay in aan la isku shaqo jaamin. Tan kale ee hadda la doonayo waxay tahay arinta beled xaawo xoogaa, waxaan filayaa motionka iyo qabowje iyo amaan lama maqlo. Arintaas weli ma xaasilna. Dadka Soomaaliyeed waxaa la doonayaa in ay arrimahan awood ayuu leeyahay social media, awood ayuu leeyahay website-yada, idaacadaha qaarkood waa idaacada iska cheap ah oo la gatay, warbaahin dadka shaqeeya qaarkood waa la iibsaday oo waa pay as you go waxa la yiraahdo, oo dadka lagu shubto oo aan ka hadlin waxyaalaha qaarkood. Marka waxaa loo baahan yahay wixii qalad ee la arko jira hadday ahaan dhanka Kenya in laga hadlo. Marka Kenya siday nolo dhaqmi jireen, carabta siday nolo dhaqmi jireen waagii hore ee hadda isbedel ayaa jira. Marka arintan bilad xaawa meel aad u xun ayay gaartay. Markay saas u gaartay, xoogaa waa la dejiyey, wayna ogyihiin taariikhda Soomaaliya iyo u dhexaysa Kenya waa la ogyahay. Soomaaliya Kenya haddii xadgudubkeedu markaasaas u bato, waxaa Soomaali leverage ayay haystaan ama meel ay kasoo mari karaan ayay haystaan. Waayo haddii ay yiraahdaan wada shaqaynta dhanka nabadeynta iyo la dagaalanka argagixisada waan joojinay, hadday yiraahdaan ama jaadka laga joojiyo isbuuc, Kenya saf ayay soo galaysaa. Soomaali hadda leverage ayay haysataa, annaga gaajo wayna soo martay, dagaal wayna soo martay, we don't have nothing to lose. Wax aan luminayna haba yaraatee ma jirto xilligan. Waxaan nahay
cunug yar oo abuse lagu sameeyey ama sida loo jirdilayey sida loo jirdilayey haddii ma aragtay dharbaaxa lagu rufto waxa ka tarimaysa saaso kale ayaan nahay hadda marka we don't have nothing to lose marka Ethiopia way ogtahay danteeda ku jirta Soomaali nabad ahaato hadda Kenya way ogyihiin laakiin arrimahan haddii la yareyso laga aamuso lagu tijaabiyo marka dambe waxay hirgelinayaan buffer zone ka dhacaya gobolada Jubbooyinka ka bacdina waa lagu soo saqay jaamacada saas ay ku soconaysaa marka waxa la doonayo qof walba Soomaali ah inuu hadda istaago u yiraahdo motionki waa laga gudbay motion kala iman doona motionku waxa muhiim ah inuu yimaado motionka lama dhihi karo motion ilaahay nooma keenay motionka waa a system a democracy ah a democratic system ah laakiin qaabka anagaan u maamulno ayaa qalada xillibaana waxa jira ilaahay uu abuuray oo Soomaali ilaahay ka dhigay oo dantoodu ay tahay kaliya in ay ka shaqeeyaan qaska wadanka ay ka shaqeeyaan intay u shaqeyn lahayeen marka mudanayaasha xilibanada sharafta leh ee magaca ummada Soomaaliyeed ku socda bal u shaqeeya isbitaalo dhisa waxa dhisan wadooyin dhisa shaqo abuura iskuulo dhisa wadamada qaarkood taga Turkida iyo Talyaaniga meelaha ka imaateen wadamada baasaboorada wadan taga waxa tiraahdaan iskuulaan u baahanahay waxaan u baahanahay biyo nadiif ah aan u baahanahay maanta wadamada Scandinavianka daawooyinka dunka ku badan kuwa TB-da lagu dagaalo kuwa wax walba lagu dagaalo qaxafeerka wax walba meesha ayaa laga heli karaa oo wadankii waa la keenin karaa hadii aad tiraahdeen MP ayaan ahay maxliban ayaan ahay laakiin hadii aad ku mashquulshid sideen guri shan dabaq aan u dhistaa sideen lacag u sameeyaa sideen maaragtay dalxiis aan u aadaa adduunkaaga uu soo dhamaanaya marka waxa kaloon rabaa inaan idiin sheego su'aalo aad u farbadan ayaa la soo weydiiyey oo ku saabsan dowladan waxqabadkeedii sanadkii hore iyo sanadkan muxuu ku kala duwan yahay waxyaalo badan ayaa jira dadka waxay inta badan xisaabeen oo yiraahdeen body count body count dowladdu ma xisaabi karo body count waxa la yiraahdaa intee qofood oo dhimatay lama dhihi karo qofka Soomaaliga dhintay hadduu hal qof yahay iyo hadduu kun yahay micno ayuu leeyahay laakiin dowlad Soomaaliya intay baxday dad ma dilin marka ma dhihi kartid dowladdii hore intii la dilay iyo dowladdan dowladana badan dowladdu waxa lagu xisaabaa dhaqaalaha wadanka tan ugu muhiimsan la dagaalanka argagixisada iyo nabadeynta wadanka haddii la helo in dadka la weydiin karo la yiraahdo sanadkii hore lixdii bilood ee ugu horeysay iyo sanadkan lixda bilood ee ugu horeysay la gaaro June Ramadaan kadib hadduu la yiraahdo are you better off ma ka fiican tahay noloshaada iyo nabadaada siday ahayd xilligii hore iyo hadda yaa fiican hadday yiraahdaan xilligii hore fiican dowladdan waxay noqotay failure ama waxqabadkeedii dariishada ama daaqada ay ka baxday laakiin hadday yiraahdaan xilligan aanu ku jirno ayaa ka fiican dowladdan way ku guuleysatay wax walba ay sameyn lahayd dowladdana waa dadka Soomaalida dowladdu waxma qaban karta kaligeed ciidamada qalabka sida waxma qaban karaan kaligood qof kasto Soomaali ayaa lagu baahan marka madaxda ayaa lagu mashquulin dadka ma aragtay ayaa lagu taageerin maaragtay jifo iyo qabiil ayaa lagu taageerin ha lagu wadanka loo turo wadanka loo turo wadanka loo xilay dadka Soomaaliya hadda uma baahna in anaga isku mashquulno dadka nagu mashquulsan aan ku mashquulno laakiin dadkeena dhan siyaasiyiin ay wada noqdeen dadkii kala taageeray ay noqdeen marka waxaa loo baahan yahay in maskaxda laga shaqeeyo oo la yiraahdo wadanka maxaan u qaban karaa haddii aad wax u qaban karaa isaga aamus oo waxa tiraahdaa wadanka Ilaahay ka dhigo laakiin haddii aad u maleeyshid wadanka Soomaaliya inuu yahay farmaajo iyo qeyre iyo qofkii kale oo iman doona waa qaldan tahay maahan waa a temporary waa waqti gaaban way marayaan sidii ragii ka soo horeeyay kuwooda nool iyo kuwooda runtay u soo maray way soo marayaan Soomaali dhan ayaa saan u soo maraysa marka waxaa loo baahan yahay in haddii arrimaha siyaasadda aysan istaagin dibka ugu weynee dhaqaalaha iyo nabaddana ma imaanayso marka xilligan waxaa loo baahan yahay in madaxdeena qaranka xilibanadeena ra'iisul wasaaraha madaxweynaha qof walba uu yiraahdo wadankana lama fadeexayn karo humiliation laguma sameyn karo laakiin dadka waxaan u laqmeynaa si mutual respect ama si wanaag darisnimo ah ama walaaltinimo ayaan isula dhaqmeynaa carabta iyo afrikaanta iyo qofka ay ahaataba Amazon a sacrifice aad u badan ay ku sameeyeen wadanka dadka intooda badan kama hadlaan dadkoodii ayaa wiilashoodii gabdhahooda ayaa wadanka ku dhintay marka dadkaas mar walba in la yiraahdo iyagana way mahasan yihiin dadka Soomaalida way ilaabeen afrikaan baa wadankii joogta afrikaan afrikaantan maanta hadii ay ka tagtay ugandeeska ay kuwa kale hadii maanta ka tagaan kuwii madaxtooyada dhowr sano ka hor 100 mitir usoo jira ayaa soo laabanaya marka let's not kid ourselves beniyan su sheegin runta ragga kama naxiso afrikaanta Soomaali waxyaalo badan ay u qabteen marka annagu waxaan aragnaa wax walba black and white ayaan aragnaa adduunka black and white kaliya madow iyo cadaan kaliya maana adduunku wuxuu u shaqeeyaa fikr iyo kala duwanaansho iyo u shaqeeyaa laakiin ra'yiga hadduu noqdo
هبل أيامكم مشغولة يا هبلانكم مشغولة يا وحين قنيسة وحن فائدة لنا بيراته وقدام بنتي وحن كسو أفجرية سؤاله وبدنا أسبوع عن ليسوي دي أو رنتي حقا أنا حتى فد وأنا كنا قضي أو بوفيس ستريس وفيدي وحالة سو دريا I am Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg waxa uu wiilkan Mareykanka ah ee iska leh Facebook ayaa la yiraahdaa. Hadii sidan aan sameeynin oo BFF waxaas aan reexdid, runtii waxaan aad u la yaabay dadka aqliga Ilaahay siiyay oo aaminaya waxaas oo kale. Xarafka ugu horeeya hadii aqli aad leedahay, maba aaminaysid. Adduunka meel laga yiraahdo ma jirto. I am Mr. Abdinasr Ismail ma jirto. I am Mr. Ismail Alira. Do wax soo diri laha, wuxuu dhihi laha, I am Mr. Zuckerberg. Marka taas waa qalad. Tan kale lacag laga dhigay waxba kama jiraan, 10 qof oo u dir waxba kama jiraan, waa sheekada la dhigi jiray. Hadii qoraalkan aadan u dirin Abdinasir ama eedadiisa aadan u dirin waxa kugu dhacaya arin baa kugu dhacaysa. Dadkii xataa aqliga Dr. Habeeb in loo diro ayay ku filantay dadkaas. Dad baa soo diray aniga waxa la ii soo diray kun message qof walba waxa lay ka gaarsii BFF ku qor dadka aqligooda ma shaqeynaya miya aniga hadda waxaan soo diyaarsaday waan soo qortay I am Mr. Abdinasir Ismail hadii bishan marka la gaaro aadan ii soo dhigin $100 dahab shiil waxa dhacaya in guriga aad degan tahay uu kugu soo dumo ama xaaskaga madagaa ka tago taas ayaan soo sameysanay si lacag lagu soo diro marka aqliga dadka Soomaalida intuu ka galay Mark Zuckerberg email ma soo diro wax ma soo diro Facebook lacag laga dhigay maayo message kan boqol jeer ayaan idin sheegay aad riixaysaan ee la idin soo diraya iska dhaafa dad waalan oo waqtigii in waqti 24 hours gacanta ku haya meel iska fadhiya waxaan soo diray marka dad ayaa ku soo weydiinay waa iska fahmi kara dadka ku soo weydiiyaan laakiin waa dhici karta dad aan ingiriis aqoonin laakiin weligay lama maqlay idoo leeyahay I am Mr. First Name and Second Name taasa the giveaway tan ugu horeysa ingiriiska lagu soo qorayna waa ingiriiska laga soo qoray maxaa ilaada xaafada Buluxuubi laga soo qoray waa ingiriiska laga soo qoray xaafada Buluxuubi aniga ma dhayn qof ay sheegay la jooga marka looma baahna wax loo baahan yahay bayraatay ma waqti isku lumina Facebook share garee hadii aan waxan sameeynin waxa kugu dhacaya waxaas waa sheekooyinka raqiiska ah ee meelaha lagu sheekeysto ayaa sidaas ah marka waxa kale oo muhiim ah in aadan qof kale u dirin aniga waxa la ii soo diray kun ayaa la ii soo diray horta markii waxaan ku fikiray dadka dhan oo ku soo diray blog saar laakiin raggi oo best friend aan isla ahayn oo isla weerar magaal oo magaalo ku dhashay ku yaa ugu daran ragga dadka ugu fiican oo ii soo diray dad gobolada ka yimid anoo kala tuulay ka yimid dadkii isla ahaa aniga Muqdisho ku ugu badan kulligood waxa ugu qoran wuxuu aan ku noolay Muqdisho ama Hargeysa oo isla dadkii ugu reer magaalsan ama Kismaayo waxay ku leeyahay Mark Zuckerberg hadii aadan saan sameyn ma soconayso marka Zuckerberg Allah idin ku ride nagaday hanoo soo dirina waxaan soo direysa waxba kama jiraan waa waqti lumis dadka waqti looga luminaya ama fiidiyowyada beenta oo la sheego oo maaragtay gabar qurux badan in la soo saaro oo lagu soo qoro maxaa la yiraahdaa subhanallah gabadhaan si isu qaawisa fiiri bal aqliga ilaahay ku siiyay ereyga subhanallah awood uu leeyahay iyo gabadhan isqaawinaysa fiiri qof ku soo qoray oo aad riixaysid oo taanooyin kaaga sameeyay maxay tahay teda kale waxaa dhacay fanaaniin qaarkood oo gabdha ah ayaa show sameeyay taasna arrimo xiiso badan ayay ahaayeen ayaa show ku sameeyay East Africa meesha ay haataba gabdhihii ayaa lagu mashquulay say u labisan tahay eeg nimba soo fadhiistay gabadhii buu caayay wuxuu dhahaa is astur inta narbaad galeysa ee balaayo wuxuu sheegay xaq wuxuu u leeyahay gabadha haddu wuxuu sheegay in hoos u dhigo u yiraahdo sidan marka ninkii sidaa u hadlayay markaan sii raacay profilekiisa waxaan ku arkay gabadhaan Rihanna liiraahdo ee heesta ee madowga iyo Beyonce oo sida isruuxayaan hadaa aragtid aad ka naxaysid tan dhib uma leh tan uu daawanaya like buu saaray laakiin gabar Soomaaliyeed markuu arko wuu boodaya iyo kuwa si toos ah u caynaya oo leh naagtan sidan isu gashay war naagta hadii ay ku dhibo horta dambigeeda lagu saari maayo adaaba Facebook u soo galay oo ama like ama eegayaba marka intaad banaanka wax soo dhigilaad hoos u galo waxaad u qortaa walaalay sidan waani laakiin gabadhina caayshid waxaa tahay gabdhaha sidan baa tahay saan u sameysay runtii aniga waxaan arkay qalad aad u weyn waa tii aan ka hadlay gabadha milyoon la yiraahdo ee Mareykanka oo kale aan ka hadlay
قف والبا وحو سميه دنبقيسة هذيك مسؤول كمتيد قفك حق ما أولادنا وحو الشيك تيد ها وهذا الشيء كرته أوس وحو الشيك لكن قف بان عينة وحو الشيك إيه it does not work تدك والإسكا ألفي تدبا معركتي تدك إسكا سو عينة مال إسكا سو قلية تدبا إسكا ألفنا هبل باي عاي وحي لاس داي وحي لان وحي نقضين معركتي إن فيسبوك ليسكو بيقصدو ومعركتي عاي it doesn't work anymore مش شقيسو عاي ay waxay ku shaqeysaa dadka daciifka ah ee maaragtay aanan xamili karin ay ku shaqeysaa dadka kuma shaqeyso ayda qofka wala dhageysta isaga shakhsiga soo caytama ayay damage gaarsiisa oo dhibaato u keenta waayo dadka ayaa baranaya dadkii dadka caayn jiray halka ku dambeeyay yaa dhageysa yaa daawadaad qof daawada male qofka macquulka ah ee wax faa'iido leh ama ka soo horjeed ama ka soo horjeedin ayaa la dhageystaa laakiin sheekada haday noqoto I'm Mark Zuckerberg ama Hiblaayim Hassan u galay adigu waxa baa taa qofkaas wanaagsan gabar qaawan meel ay ku jirto maxaa ku soo galiyay adiga hada aragtid bismillaahir rahmaanir rahiim a'uudhu billaahi min shaytaanir rajiim iskare isaga bax meeshan sheekada ku dhameey laakiin inta soo gashid oo dhar islaam ah soo gashid oo ay soo qurxisid aad ku qortid caayitin gabar ugu soo qortid oo aad tiraahdid naagtan waa sidan sidan dalaay inta waa adaa xanuunsan ama gabar dhaan ayaa niyada ka gashay oo arabta I wish haski ama gabadheeda xisaana way kan weysay laakiin way isheen kari weysay ay ayad ugu soo jawaabtay waxaana tahay orgiga aan xaniya lahayn ugu dambeyn fadlan idinkoo mahadsan Mark Zuckerberg waxba kama jiraan I am Mark Zuckerberg Facebook BFF wax lagu qorana isbedeli maayo wax bubu af lagu qorana isbedeli maayo sida kaliya ee Facebook gaaga tuugada ama cayayaanka aad ugu ilaalin kartid waa casharo ayaan idin soo dhigay marar badan haddana waa idin soo dhigayaa waa in telefoonkaada aad ku xirtaa telefoonkaada waa in uu code kugu soo dhaxaa this is the only way si kale lagu xajin karo cayayaanka way ka jabsanayaan cayayaan ayaa jir wala buufiya facebook ku buuxa way shaqeynayaan dhamaantood hadda way daawanayaan qaar kood cayayaanka cayayaankaas qaar kala buufiya waa telefoonkaaga ayaa lagu xiraa maxaa la sameeyaa tusaale ahaan haddii caawa qof idinkaydi ka mid ah uu ii soo dhiibay username and password waxaa laga yaabaa waxaa joogta cadaado ama dhuusmareeb ama muqdisho ayaa joogta ama hargeysa waa tiraahdid this is my username and password oo aan oo jooga waddanka ingiriiska magaalada aan joogo Birmingham magtida joogo caaw hadii aan soo galay siraahdo waxa ku soo dhacaya code waxa lagu leeyahay facebook gaaga waxa la isku dayay in laga soo galo ingiriiska ma adiga hadaa tiraahdid maya qofka soo gali maayo adaa xukuntid marka hadii laakiin aad tiraahdid waa aniga aw aqbalaysa code ayaa ku soo dhacaya marka code ka ku soo dhaca waxa lagu leeyahay gali halkan waad gelinaysa marka waa 100% bulletproof oo secure ah lagama jabsan karo laakiin dadkan ma yaqaanaan cilmiga lagu jabsado Facebook iyo ma yaqaanaan sababtoo ah waxay sameynayaan link hadda kor 10 aan ka sameeyay wasiirada caafimaadka lagu jabsado kale ay ku soo dirayaan waad riixaysa markaad riixdid wuxuu ka saaraya Facebook Facebook la yuqufre galay ku leeyahay waa aqal xumada dadka qaar kood haysta anoo Facebook ku jira Facebook la seen u galaya waayo waa fake waad galinaysa username password ka qaadanaya marka dambe wuxuu ku leeyahay lacag ii soo dir adoo qaawanayaan haya adoo meel wax ku sameynayaan haya marka dibka ugu weyn maashay ka socda marka qof walba 10 ka markuu dhamaado waxaan in soo dhigayaa halkan iminka aad iga daawanaysaan 10dii 5ta aha 4 5 meelahaas ah oo ah qaabka lagu hortago cayayaanka ku jira dadkaas nolosha way ka dhamaatay way ka dhacday waxay isku dayayaan ay ku faraxsan yihiin har iyo habeen in dadka Facebook ku jira Facebook baan xiray iyo Facebook oo Facebook hadii caawo qof laga xiraa aniga oo Facebook iga xirato man doqon baan ahay mise waxaan ahayn in nolosha ay ka dhamaatay may Facebook iga caawa la xiri kara hadii lagu dacweeyo qalad aan sameeyo waa la xiri kara laakiin Facebook lama jabsan karo waayo anay idin madahay IT baan aqana laakiin qofkan IT aqoon xitaa Facebook lama jabsan karo waa adoo tiri gurigeygi waan soo xiray laakiin qofulkii mar isagoo ku tagan furihi ayaan kaga tagay aqli ma ahan furada ka tagay tuugu soo galay marka cayayaanku waxay ku soo galeen furihi Facebook ba kaga tagteen link lagu soo diray wuxuu ahaadaba inta badan dadku waxa lagu jabsadaa sawirkaaga adiga ayaa wax lagu leeyahay is that you adiga ma waad naxaysa marka waxa leedahay sawirkaaga maxaa laga rabaa marka aad riixdid waxay sameynayaan password ay ka xadayn dadaba ku shaqeysa ba kuna markaas ay ku leeyihiin walaalow ii soo celi $20 ii soo dir waa dad nafti ay ka dhacday oo qaadkii cuntadii u goysay oo meelahaas jooga iyo kuwa kale oo iska cayaan oo mooryaan ah oo nolol kale aan ka dhicin oo ummada ku mashquul hebel baan Facebook waxa bale sumalayaaba hebel baan Facebook ka xira waxa loo marayaaba wax adduunka maartay ugu weyn hadii la xirana Facebook ma jiro jirin 10 sano ka hor manafta ka baxaysa hadii kan caawa idinkala la xiro manafta ka baxaysa marka waa mahadsantihiin ugu dambeyn waa idin mahadcelinaya
waxaan ku soo laabtay wadanka UK, ayaan ku soo laabtay asxaabta dhammaantiin, waa mahadsantihiin dadkii muqdisho iyo meelaha kale igu soo dhaweeyey. Qaasatan waxaan u mahad celinaya dhammaan reer Leicester oo qada aad u macaan noo sameeyey. Insha allah barnaamij ayaan ka diyaarinaynaa, barnaamij aad u qurux badan ayaa beri igala daawan doontaan. Waxaa ka jira meesha garoonka ay ku tababartaan qaranka wadanka Ingiriiska oo aad u qurux badan, ayaa waxaa ka dhacaya tababarka ugu weyn ee goalkeeperska ama boortiyeriyaasha waxa la yidhaahdo, ayaa shaqsi dhalinyarada Soomaaliyeed aad u tababara Soomaalina tegey oo aad u taqaanaan, Cabdirasaaq Faarax Umar, Cabdirasaaq Rooj qof walba yaqaano, oo cayaaryahan boortiyeri ahaa, ayaa meeshan shir kaga qayb galay. Anna marka waa soo raacay arrimaha sportiga, beri aydin soo gudbinay qaabka loo tababaro, qaabka wax walba loo sameeyo, garoomadooda siday u habeeyeen, Ingiriiska ayaa ku tababarta. Marka waxaan u mahad celinaya dhammaan reer Leicester, sida qiimaha leh ay maanta noo soo dhaweeyeen. Waxaa tihiin dad gob ah, Soomaalimada ay ku dheertahay, waa maashan tihiin. Waa idin salaamayaa anigoo ah walaalkiina idinka yar iga ilaaliya Mark Zuckerberg iyo Facebook ayaa la xiraya. Intaa wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo soo raaca Solar Portal YouTube-kiisa iyo solarportal.com oo ah shabakada ugu weyn ee baaritaanka investigationka. Haddii aad haysaan qof ama shirkad ama xildhibaan ama madaxweyne ama jaamici la doonayo in investigation lagu sameeyo, email usoo dira solarportal@gmail.com, isla markaana YouTube-ka subscribe ka dhiga. Waa mahadsantiin, waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.